dadka naafada ah ee leh baahiyaha gaarka ah inta badan waa kuwa u nugul duruufaha iyo adeegga waqtiga ee soo wajaha aadamaha. Magaalada Burco waxaa sidaasi si lamida ku nool qaybo ka mida bulshada kuwaasi oo qaba baahiyo u gaara. Safiya Maxamed Cabdi waa gudoomiyaha ururka naafada u dhaqdhaqaaqa magaalada Burco, waxaana Yaryal TV uga warramaysaa duruufaha waqtigan ku gadaaman dadkaasi. Waa xaalad waxay ku jiraan naafada gobolka aada u jeex u xun. Maaha dadka naafada ah ee gobolka Togdheer joogaa dad la og yahay. Haddii ay maamulka gobolka Togdheer tahay iyo haddii ay hay-ado tahay, cid ka warhaysa iyo cid ogitooni ma jirto. Waa dad aada u jilicsan oo doonaya baahidoodu ay aada u fara badan tahay in laga caawiyo. Cid laga soo booqdo ama laga warhayo ama maamulka gobolku uu hoos u eego ma aha. Waana dad u baahan in wax la taro. Hadda maalin dhaweyd waxaa jirta Isniintii, maalintii naafada adduunka, waxaa jirta inaanu isugu nimi goobtan xafiiskan, oo xafiis weyn ah oo maxay tahay ka furan gobolka Togdheer. Waxaa jirta in ilaa 500 oo naafaahi ay isugu yimaadeen oo baarleysa, oo maxay tahay anagu dadka naafada ah waanu u shaqeynaa maamulkii gobolka aanu nahay naafada ah, maamulkii naafada gobolka ayaan nahay. Waxaa jirta dadka naafada ah in muddo dheer oo 2 sano waxaanu ku shaqeynaynay Frontier goobahooda iyo guryahooda, meel kasta waanu ku booqanaa, waanu ugu tagnaa, waxaanu wadanaa gaari yar, gaarigaasaanu meel kasta ku marnaa. Ka jilicsan waanu ognahay, ka baarleyska waanu ka warhayna waanu ognahay, balse waxba uma qaban karna anagu. Annagu waxaanu ku shaqeynaa Frontier, cidna caawisa ma jirto. Xafiiska 107 baanu karadiisa ugu jirnaa, cid naga bixisa ma jirto, anaga iska bixinaa. Urur intaa mas-uuliyiinta ah ee maamulka sameeyey ayuunbaa ka bixiya, ayuunbaa bixiya, oo iska ururo dhexdayada. Waxaan leenahay maamul sanduuqa yar, marna ka dhakhtarka yaalaanu u tagnaa, aanu u geynaa, mar mid gurigiisa baarleed, maanta mid mar mid aan dabba shidan oo gurigiisii joog. Kartoon haddana wallaahi biyo cid naga caawisay, cidna ogitoona may jirin. Haddana waa la cabanayaayo markaanu kowdii xafiiskii xidhnay ee ka tagnay. Qaar yimi baa yidhi xafiiskani maba furno, albaabadaba looma furo, cawday. Xafiiska cid mushahaarna laguma siiyo, cidna ma oga. Annaga ismaamulay Frontier baan ku shaqeynaa, muddo dheerna ku shaqeynayn. Haddii ay tahay maamulka gobolka Togdheer, haddii ay tahay madaxweynaha iyaga Muuse Biixi Cabdi, mudane waxaanu ku leenahay madaxweyne, waxaanu doonaynaa in nala ogaado, in hoos naloo eego, in nala caawiyo, in baahiyahada iyaga Ilaahay unbaa dabooli kare eh nala caawiy fara badan yihiin, wuxuu nalaga caawiyo ayaanu kaa doonaynaa. Madaxweyne gobolka in badan buu dulmiga qabay, oo aan dadkiisa jilicsan cid ogeyn. Maanta waanu hadalay, waanu kuu baahannahay. Madaxweynaha iyagii baa tahay maamulkaagana noo soo amar inay nala shaqeeyaan. Dhawaaqa gudoomiyaha ururka naafada gobolka Togdheer Safiye Maxamed Cabdi ayaa ku soo beegmaya xilli dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland uu socdaal xaaladda u kurgalka nolosha dadka iyo deegaanka uu ku soo maray gobollada bariga Soomaaliland oo uu ka mid ahaa gobolka Togdheer. Maxamed Mataan Gabalaax, Aerial TV, Burco.